gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo maanta qudbad ka jeediyay golaha guurtida oo muddo fasaxa ku jiray oo maanta dib isugu soo laabtay isagoo ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha diritu ku dhexmatay deegaanka Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag isagoo sheegay dhibaatada ay leedahay colaad markastoo ay soo noqnoqoto gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa degmada Ceelafweyn ka dhacday iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihiin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadarna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala socona iyo dowladdu. Hawshuna waa mid ilaa hadda si fiican bay u wada shaqaynaysa. Idaaquullow dumar lahaan ragii baa lagu kala taagnay dumarku ma dhib bay nagu hayo waayahay ilaahay haynoo adkeeyo imleeb ilaahay haynoo adkeeyo gacan wadna hadda waa lagu qabtay dawaanaynu ku sii wadi dowladda waxaan isku ognaa in aan qoobka laga qaaday iyagoo qudhoodu waxa doodaa dee kala daale rag badanina waa dhintay allaha u naxariisto wixii dhintay wixii nool la ilaahay ee kala ha bogsiiyo waxaa si muhiima inaynu kala badbaado inoomay turin reer Ceelafweyn inooma turin waa ka cabanay ee waynu xanuujin waynu xanuujin doona kow markaasoo kale magna weligeed lagama tago xanuunka ka mid waaya abaarihii weli way socdaan muddana waa inala socda dadkii caydoobe caydi meel walba waa joogtaa horta dee bal u gurbadkooda iyo uhadalkooda iyo yaar laga daalay hee aynu qaban karana aynu qabanno nin walba waa taagti qoluhu ragga dadka la sugayay deega aynu ka mid xamse jaamic xuseen xamse woowo star tv hargeysa.